maanta 22kii January 2023 abaar 12:17 daqiiqo oo duurnimo ayay kooxdi qawaarijsi naf laariga ahayd waxay soo weereen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho weerarka argagixisada ay ku soo qaadeen goobtaas ayaa ciidamada amaanka oo aad u feejignaa ay ka hortageen isla markaana laga ilaaliyay argagixisada meelahi ay rabtay inay gaarto laga hortagay waxaana lagu akeen argagixisada dhamaantood la soo afjaro waxa galabta 12kii iyo 4tii iyo 30 daqiiqo lagu soo afjaray kooxdi qawaarijsi naf laariga ahayd oo soo weerartay xarunta maamulka gobolka Banaadir ciidamada amaanka ku soo afjareen halka qasaaraha ka dhashay oo dadka shacabka soo gaaray ayaa ah ilaa 6 qof waxa sidoo kale to goobta ciidamada amaanka ay ku soo afjareen oo goobta lagu dilay dhamaantood qawaarijti oo tiradu dhameyd ilaa 5 qof oo meedkooda hadda aad aragteen iyo qof kale oo ka mid ahaa qawaarijta naf laariga ahaa oo weerarkii hore ismiidaaminta ahaa iridii hore ku soo ku dhintay halkaas ayaa 6 qof oo qawaarijta ka mid ahaa ciidan ku soo afjareen dhanka kale tana dadka shacabka rayidka ah qasaaraha kasoo gaara ah dhimashada ilaa 6 qof mana jiraa wax qasaara intaa ka badan oo goobta kasoo gaaray ciidamada amaanka goobta kaag dhawaa ayaa gurmad u fidiyay dadkii wax soo gaareen maxay ahayd dadkii dhaawaca ahaana waxaa loo qaaday gurmad caafimaad loo sameeyay oo maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale amaanku ay u fidiyeen ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed